الله الرحمن الرحيم. halkan waa baahinta bigi media. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa safarkiisii labaad ugu baxay dalkaasi Ethiopia ee federaalka ah. safarka uu ka soo laabtay magaaladaasi ama dalkaasi Djibouti ee ay ku helinayeen xubno kale oo markaas ka tirsan madaxweynayaasha dalkaasi Soomaaliya ayaa safarkiisii labaadna hadda lama sheegin waxa uu dareen halka waxa ka sii horreeyay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jamhuuriyadda Soomaaliya oo isagu ku sugnaa magaaladaasi Addis Ababa waftiga halkan ka amba baxay uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wasiirka xuriyadda ganacsiga wasiirka wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo qaybo kale oo ka mid ah wasiirada markaasi iyagu waa wufuudan ka mid ka ahaa madaxweynuhu hoggaaminaya ayaa halkaasi waxaa ku qaabilay oo ku sii sugayay madaarka Apollo Airport ee dalkaasi Ethiopia magaalada madaxdiisa Addis Ababa ra'iisul wasaaradda xuriyadda dalkaasi Ethiopia iyo xubno kale oo ka tirsan xubnaha dowladda federaalka ah ee Ethiopia halkaasoo isla markiiba loogu galbiyey dhinaca qasriga madaxtooyada oo markaasi uu tagay madaxweynaha iyo wafdigiisa qaybo ka mid ah iyadoo marka qaybihii ka dambana ay noqdeen qaybaha markaa kala duwan ee la kulmaya qaybaha kala duwan ee markaasi xubnaha iyaguna la kala socdaa dhinacyada kala duwan ee markaasi soo dhoweynta iyo qaybaha kala duwan ee markaasi wafdiga uu hoggaaminayay madaxweynuhu ka kooban yahay safarkiisan oo hadda uu ku sugan yahay madaxweynuhu dalkaasi Ethiopia lama sheegin waxyaabaha markaasi safarkan iyo martiqaadka uu ka helay oo kaliya ayuu ku kooban yahay madaxweyne Abiye Axmed Cali oo markaasi isagu martiqaadkan si degdeg ah halkaasi uu uga ambabaxay magaalada Hargeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi waxaanu la socon doonaa baahinihiina kale ee soo socda haddii Alla ka dhigo bal wixii ka soo kordha safarkaasi dambe ee madaxweynaha martiqaadka uu ka helay dalkaasi Ethiopia iyo safarkani waxa uu daahran yahay ay ku kulmayaan qaybaha kala duwan ee labada dal ee markaasi wufuudka kala duwan ee dalkaasi Ethiopia iyo kan kama baxay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaanu la socon doonaa wararka markaasi iyo xubnaha kale ee nagaga soo kordha qaybahaasi wararka ah ee aynu ka sugeyno bal hadda waxa uu daarnay yahay safarka madaxweynuhu waa baahinta Bigi Media oo kuleh fadlan la soco wixii warbaahinaha ee nagaga soo kordha ama safarka madaxweynaha waxa uu daarnay yahay nagaga soo kordha isla dhaafno salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh.